kulan wacan akhyaartana daawatay waxaad ku soo dhawaataan janaalka Lewaya Films oo aad ugu barnaadeen warbixinadii ugu dambeeyay ee la xiriira arrimaha Bollywoodka. haddaba muuqaalkana maanta waxaan ku soo qaadanaynaa xidig muddada ku dhawaadka 30 sanaha ku jira Bollywoodka. waa xidig ka soo muuqda filmo badan oo Bollywood ah oo guulo iyo guuldarooyinba gaaray. waa xidig awooda in 3 filim hal sano sameeyo, waxaan u yaalay kor ah in 2 sano isku xigta oo 3 filim la yimid ay wada guuleysteen. skorkaas hore waxaa u jabiyay Haleega Dharmendra oo 4 filim hal sano wada sameeyay ay wada guuleysteen. xidigana qof kale ma ahay waa Akshay Kumar oo ay Soomaalida u taqaan Master Bond. wuxuu film jelista ku soo biiray 1991 waana xidig ku hamiya film sameeyo walba in waqti xaadirkan la shaqeeyo maadaama uu guul u saaxiib yahay. halka shirkadda Forbes ee sanadkan sheegtay inuu ahaa aktarka Hindiya ee lacaga ugu badan gacanta ku dhigay. Akshay Kumar wareysi bixiyay wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo naga qarsanaa way ka mid yihiin inuu markii uu yaraa uusan jeclayn waxbarashada, taabadalkeedana uu jeclaa martial artist ama karatega. jilaagan oo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yiri: ma xiiseynaynin waxbarashada, waxaan xiiseynayay ciyaaraha. intaas kadib waxaan bilaabay inaan xiiseeyo ciyaaraha martial artist-ka, sidaas daraadeed waxaan ku biiray karate, waxaana bilaabay inaan horumariyo xiisahaasi. waxaan aabe u sheegay inaan horumariyo, wuxuuna i siiyay lacag oo aan ku aado Bangkok, halkaas oo aan 5 sano ku soo bartay karatega. waxaana bartay martial artist-ka gaar ahaan feerka Thailand. Akshay Kumar ayaa ka hadlay markuu dib ugu soo laabtay Mumbai iyo waxa uu la kulmay. intaas kadib Mumbai ayaan imid, waxaana ku tababarayay caruurta oo aan barayay martial artist-ka. xilliga waqtigaas mid ka mid ah ardaydeeda aabihiis ayaa i weydiiyay: waxaad tahay qof dheer, jir dhisan, haddana muuqaal qurxoon, maxaad isku day leedahay modelka ama fashionka? waxaan ku fikiray inay ahayd shay wanaagsan, sidaas daraadeed halkaas ayaan gaaray. waxaana i shaqaaleysiiyay 2 maalin oo aan 5 saacadood shaqeynayay, qol hawo qabow leh, cunno wanaagsan leh. waxayna i siiyeen jeeg ku saxiixan 22,000 oo rubi, waxayna dhaheen hadda waad bixi kartaa. Akshay Kumar oo hadalkiisa si wata ayaa yiri: waan fikiray, waxaan isdhahay bil ayaa shaqeynaysa, waxaana qaadatay 5,000 ilaa 6,000 oo rubi, halka 22,000 rubi aad ku qaadatay 2 saacadood. sidaas daraadeed waxaan ku fikiray inaan model noqon doono. model ayaan noqday muddo dheer oo aan sameynay modelka. waxaan haddana bilaabay muuqaalka feerka Amran Bookska, waana sii waday. Akshay Kumar ayaa markan waxa uu ka hadlay sida uu ku soo galay film jelista iyo sida uu u gaaray heerka uu maanta taagan yahay. intaas kadib qof ayaa film ii soo bandhigay, waxayna dhaheen waxaan rabnaa inaan film isla sameyno. waan xasuustaa ilaa maanta waxay ahayd 6:00 fiidnimo, waxayna siiyeen jeeg ku saxiixan 5,001 rubi, waxayna dhaheen film ayaa noo sameynaysaa. Master Qilaadi ayaa markaana ka hadlay sida uu u dhaxmilmay film jelista. intaas kadib waad ogtahay markaad film sameynayso waxa laga qaadaa sawiro. goobtii laga qaaday sawirada waxay ahayd darbiga xeebta Juhu, waxaana sawirkaasi ka soo dhaxelay guryaha Bangalowga oo mal iyo ogolan oo ilaaliye ayaa joogay. markaan fiiriyay sawirada hore waxaan ogaa inay ahayd isla sawiradii isla goobtii Bangalowga oo aan la iyo ogolaan, laakiin muddo 24 sano kadib isla goobtii isla halkii ayaan joogaa. ugu dambeyn Akshay Kumar ayaa waxa uu diyaarsay filimka uu leeyahay directorka akshamada lagu haray ee Rohit Shetty ee Suryavanshi, waxaana lagu balansanaa in la daawado Maarso 24 ee sanadan, laakiin corona awgeed ayuu u baaqday. ilaa haddana lama oga xilliga dib laga daawan doono filimkaasi. haddaba haddii aad ka hesho warbixintan la wadaag asxaabtaada.